السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كورنتي وناكسان خيارتنا داوان إساء إذل كيم با ميلكستو أجوكتان كشو دو هذا مركلة يوميد كميدا برامشة دينان إذن كوكو ترقال ناي ماانتو أحدا تاريخ دو أيتاي كوبية صدنكا بشا ديسمبر سندكا لباكن يسدحيا لباتن برامش كوحان إذن كوكا هيار دور غضب ومهيمة حوتيين تايو مريكنكا أو إسكو هلاي بدعس سدح مركب او يرير او حوتي قولي هاي او ويرر كو قادة يي مراكيب مريسي هالكاس ايالا شاقي ان ديارادا هال دقال كاي مريكن كوا يوسو قرمدين هالكان الدقال او كرد حمري هادبا سيدي وحود عين حوتي محا قاري ديارادا هاي ركوب تريس كا مريكن كاي قرمد كسمي يسي محا قاري يقونا وحان دي كاقا هيا تفاصيل وراركي اوغو تبايا عريتاس وربحنا ذا كلام مهم كان برنامج شوي ذي كوجها يوحى كم ذا القسام وشيكتي مركلة ساكي إلى إسفر سارين كمان دوس كودا إيه كمان دوس كإسرائيليين تا إيه كوي إسرائيليين تا يوقي للدرسدين ديارد كوبترا أولي رادو أباتشي سي أي أغسو قربتو لكن مركلة وحي ليهين كوحدا كتايب القسام إرير فلسطين إن ديارد دي قربت كاهايد مت كم ذا ديارد دي قربت كاي لهلين gantaal garabka laga garo hadaba xaaladdaas iyo dagaalkii dhacay iyo sida ay wax u jiraan ayaa tafaasiil idin kaga haya sidoo kale waxaan idin hayaa tirada askarta israa'iiliyiinta oo la sheegay inay sii korortay kuwa dhintay iyadoo israa'iil ay qiratay in saraakiil ka mid ah ciidamadeeda ay dhinteen kuwa kalena ay dhaawacmeen hadaba barnaamijka waxaan ku bilaabayaa hogaamiyaha kuuriyada waqooyi Kim Jong Un نكانو بحيي جيغ حيركا ايا ور او سو ساري وحو كوشيغي سند كدران دورا بريتو لباكونا فريا لباتن قديهي سا انت لغوشيرو ولبا هران تا سند كاس انا اي هودا ساري ارهدي دوران دا يحقا عميديا عصب او مركا لشاقين دورا ملتريغا كوريا دا وقوي ايو دلالكا اي ساحي بديهين سيدو يري dayax gacmeedyada asina waxa uu sheegay inay yihiin nooca loo yaqaan kuwa basaaska waxaana ugu talagalnay yiri cadawga oo ugu horeeyo macallinka weyn iyo xirtiisa inaynu ogaano xogtooda iyo waxa ay maleegayaan hadaba sheekadan ayaa waxa la sheegayaa inay mareykanka aad ugu caraysiisay laakiin jaahir waxaas ma akhriyo asaga hadaba telefishinka ingiriiska laga leeyahay ee liraado Sky News qaybtiisa af carabiga ayaa wuxuu qoray kuuriyada waqooyi waxay sheegtay inay diyaarsanayso ridida saddex dayax gamceed oo kuwa basaaska ah sanadka nagu soo aadan ee Brito bilaabanaya warbixinta way sii socotay waxay leedahay kuuriyada waqooyi waxay sheegtay inay sameyn doonto saddex dayax gamceed oo cusub oo marka ay hawada u ridi doonto kuwaas oo la shaqeyn doona militariga hawshaana waxay bilaaban doontaa sanadka 2024 waxaana la sheegay in lagu tilmaami doono inay yihiin kuwo aad u sareeya dhinaca tiknoolajiyada sida ay sheegtay wakaaladda wararka u faafisa kuuriyada waqooyi hadaba wakaaladda warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay in dayax gamceedkii ugu horeeyay ee basaas ah oo ay leedahay kuuriyada waqooyi in hawada loo riday sanadkan hadda dhamaanaya 2023 waxaana la sheegay inay ahayd 12kii November taasoo lagu guuleystay iyadoo la rumaysan yahay khubaro inay ka caawiyeen dhanka Ruushka ka yimid hadaba waxaa la sheegay dayax gacmeedyadan inay wax badan ku soo kordhin doonaan awoodda ciidanka Kuuriyada Waqooyi iyo helidda xogta dalalka ay doonayaan marka hawshaas marka halkaas ay u mareen ninkii jaagaxir ahaa hawshiisa wata nin walba waa diyaar garoobaya adduunkan ogaada qolo walba dagaalay diyaar u tahay way isdiyaarinaysaa qolo walba waxbay arursanaysaa marka ninkan dayax gacmeedkii ugu horeeyay uu dirsaday maraykanka dushiisa loo diray waa tii maraykanku ay qayliyeen ilaa White House-ka wasaaradda gaashaan dhiga dusheeda la sawiro laga soo qaaday inta gudaha maraykanka meeshuu rabo iyo saldhiguu rabo ka soo adeegtay ayaa dayax gacmeedkii iska soo noqday adduunka dhan iska wareega ninkii marka jaagaxeer ahaa sheekadaas uu u bagay mugta saddex kale cusub aan samaysanaa liidi sanadka 2024 qoloyin kala rabaa iyaguna inaan dul tago oo meesha sawirro ka soo qaado marka maraykanka kuuriyada koonfureed iyo jabaan iyaguna waxaa leeyahay
arintaas weyn bay u cambaareynayaan waxayna leeyihiin ninkan daandaansi wada ku saabsan dhinaca dagaalka inuu dagaal sameeyo rabaa marka de hawshaas marka halkaasaan uga gudbaynaa qodobkaas muhiimka ah waxaan soo socdaa qodobkii muhiimka ahaa diyaaradii la soo riday maaratay kumaandooskii mar kale iseelay saakay wixii oo dhan waa idin hayaashee ka fiicanaa idin kagaaya waa tahay marka hadda waxaan u gudbayaa xuutiyiinta iyo maraykanka oo saakay laysfara saaray wixii la kala dhuundhuuntaba saakay waxaa la yidhi waa laiseelay sidee marka wax u dhaceen miidiyaha marka waxay ka hadlayaan dagaalka wuxuu ka bilowday maraakiib ama markab weyn oo ganacsi oo marayay badda cas nimankii xuutiyiinta sida caadada u ahayd horey waxay u sheegeen marka hore inay u degayaan la hadlayaan ay leeyihiin waa ku ognahay inaa israa'iil dekadeeda u socota laabo markuu diido inay rasaas kor ugu ridaan markuu diido inay markaa gantaalka iyo waxa hayaan ay ku dhuftaan marka marxaladii koowaad marka markabka isagoo maraya la yidhi markii ay la hadleen ay yidhaahdeen laabo shirkadanna marka waxay ka mid tahay shirkadihii awal qaadacay inay halkaa maraan laakiin maraykanka ku cadaadiyay shirkado badan inay dib usoo maraan waddada oo aanay ka baqin xuuti maadaama isbahaysiga ceeb ay ku noqonayso in maaragtay iyagoo halkaa jooga maraakiibtiina ay ka baqaan marka shirkadan say usoo socotay marka markii lasoo wacay iyaguna waxay ku dhufteen telefoonka ay waceen ciidanka isbahaysiga oo macalinka weyn horkacay wuxuu yidhahday waana lahayaa adinkaa halkan soo marana dhah isku mar marka waxaa tegay meeshii diyaarada erocoptera oo maraykanku leeyahay oo u gurmanaya markabka iyo doomo yaryar oo maaragtay kuwa dheereeya ah oo ay leeyihiin xuutiyiinta oo rabay inay markabka fuulaan ay soo wataan doomaha marka qoryaa ku rakiban waxaa dagaal dhex maray marka erocopteradii iyo doonyihii haddaba marka aan idin tuso aljazeera warbixin ay ka qortay waxaa la leeyahay tiri aljazeera saddex ka mid a erocoptero waxay leeyihiin erocoptero uu leeyahay maraykanka ayaa saddex ka mid a doomaha dheereeya ee xuutiyiinta ee kuwa dagaalka ah soo dhulka geliyey ama maaratay quusiyey markii ay rasaas ku fureen wasiirka gaashaadhigga ee maraykanka ninka la yidhahdo Austin ayaa sheegay inay tahay in la weeraro oo markaa doomahaas tallaabo laga qaado haddaba warbixinta marka way sii socotay waxay leedahay taliyaha ama taliska dhexe ee ciidamada maraykanka ee la yidhahdo CENTCOM waxay sheegeen saddex doonyood oo kuwa dagaalka ah oo ay leeyihiin xuutiyiinta oo weerar ku soo qaaday markab ganacsi in diyaaradaha erocopteriska maraykanka ee ay leeyihiin ciidamada badda maraykanka inay markaa isku heleen dhinaca koonfureed ee badda cas haddaba waxaa la sheegayaa in markabka la weeraray uu siday konteenaro waxaana iska lahayd shirkadda la yidhaahdo Maersk waxaana ay u qaylanaansadeen oo ay markaa u yeerteen ciidamada halkaa jooga wasiirka gaashaadhigga ee maraykanka Lloyd Austin ayaa amar siiyey ciidanka wuxuuna sheegay in laga hortago arrintaas oo laga jawaabo haddaba marka nimankii marka xuutiga ahaa warkan hadda waxaa wada miidiyihii reer galbeedka kuwii maraykanka wixii oo dhanaa ka hadlaya laakiin xuuti ma soo hadlin waa hubaa caawa barnaamijkeenna way soo hadli doonaan wixii meesha ka dhacay iyaguna dhankooda way sheegi doonaan maraykanku marka waxay leeyihiin doomihii weerarka soo qaaday saddex ka mid ah ayaan badda quusinay macnaha rasaasaan ugu wadna way quuseen wixii saarnaana waa dhinteen oo xuutiga ahaa markabkiina xoogaa ku gudbinay macnaha wuu dhaafay meesha marka xuuti marka weli war kama hayo laakiin kulley saacadaha soo socda haddii alla idmo way soo hadli doonaan laakiin tan waxaa lagu tilmaamay waxaa leeyahay xuutiga isaguna wuxuu samayn doonaa weerar dhowr jeer ah xuutiyiintu waxay yidhaahdeen maraykanku haddii askarteena uu taabto annaguna askartiisaan weerari doonaa marka maraykan hadda heegan ay galeen ciidankiisii wuu og yahay in lagu soo maqan yahay waxaa sidoo kale badda iyana daadsan ciidamo fara badan oo miliishiya oo iiraan ay samayso horaadii kugu sheegay wixii oo dhan marka way socdaan
إيران لفتر كده هذا عبقرين على جقبة عرض كيا ماتا على تابت وسد حدو يود لجقوسي وأسكر لجدي لي مريكان كأسا استابت مركا حرت عصورن أمارت أولاد داس إيران ورن وبقرين على جقبة اللي شيكاس مركا كل حيسة لذا